Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh idillahan tim badaw wadayal mel walbo aad ka joogtaan daafaha caalamka halkan waa ESTV waxaad ku soo dhawaataan war wixii naga soo gaaray deegaanka dalka iyo waliba caalamka intiisa kale oo si toos ah studio ESTV ku yaala xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya magaalada Tanjigjiga aan idin kaga soo tabinayo anigu waa Maxamed Xasan qodobada wararka ugu doorkaroona waxa kamida talaalka cudurka dabeesha ee booliyada oo ay fulinayaan dhaqaatiirta ciidanka booliska gaarka ee dowladdeenka Soomaalida Itoobiya rajimintiga lixaad iyo qabiirada xafiiska caafimaadka ee degmada Xamaro ayaa waxa talaalkaasi laga soo gabagabeeyay tuulooyinka hoos yimaada degmada Xamaro xafiiska caafimaadka ee dowladdeenka Soomaalida Itoobiya ayaa qalabka caafimaadka gaarsiiyay xarunta caafimaadka ee tuulada Laashoodan oo ka tirsan degmada Booq ee gobolkaasi Doolo kulan lagu dardargelinayo isku xidka bulshada iyo waliba adeegyada caafimaadka ayaa waxa uu ka qabsomay xarunta gobolka Shabeelle ee magaaladaasi guday qodobada kale ee 17-teena wareed wararka aad ku daawan doontaan ee dhinaca dalka gudihiisana waxaa ka mid ah Machadka cilmi baarista caafimaadka xoolaha ee dalkeena Itoobiya ayaa ku guuleystay inuu aqoonsi ka helo heer caalami qodobadan iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka haatan naga soo gaaray deegaanka dalka iyo waliba caalamka intiisa kale qodobadan iyo waliba warar kale oo faahfaahsan oo aan idin akhriyo faahfaahintooda oo dhan ku diyaar garoobay meel walba aad ka joogtaan caalamka iyo waliba dalka intiisa kale halkani waa ESTV mar kale waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan talaalka cudurka dabeesha ee markaasi loo yaqaano booliyada oo ay fulinayaan dhaqaatiirta ciidanka booliska gaarka ee dowladdeenka Soomaalida Itoobiya rajimintiga lixaad iyo waliba khabiirada xafiiska caafimaadka ee degmada Xamaro ayaa waxaa laga soo gabagabeeyay talaalkaasi tuulooyinka hoos yimaada degmada Xamaro warbixin arrintani ku saabsan waxaa inoo soo koobayay wariye Aamin Qaamuus talaalka cudurka dabeesha ee booliyo wareegii toddobaad laga soo gabagabeeyay guud ahaanba deegaanka ayaa waxa uu si habsami loogu soo gabagabeeyay qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Xamaro ee gobolka Nagoob talaalkani waa muddo 7 isha ka socday tuulooyinka degmada Xamaro ee isla markaana lagu talaalayay carruurta ay da'doodu ka yartahay 15 sano ayaa waxaa fulinaya iskana kaashanaya fulintiisa dhaqaatiirta ciidanka booliska gaarka ee rajimintiga lixaad ee uu fadhigood yahay degmada Xamaro iyo khabiirada xafiiska caafimaadka ee degmada Xamaro ujeeddada ay dhaqaatiirta ciidanka booliska gaarka ee liyu booliska ay talaalkani u fulinayaan ayaa waxa ay tahay inay gaarsiiyaan meelaha ka fogfog degmada Xamaro ee isla markaana u jira in ka badan 50 km aynana gaari karin khabiirada xafiiska caafimaadka ee degmada Xamaro haddaba tuulada Tarfa oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Xamaro ayuu ka soo gabagaboomay talaalka cudurka dabeysha ee booliyo waana ka madaxa caafimaadka ee booliska gaarka ee liyu booliska isla markaana ku wareejiyey talaalka booliyada saraakiisha rajimintiga lixaad ee uu fadhigood yahay degmada Xamaro waxaanu nooga warbixiyay ujeedooyinka talaalkan ay ku soo gaarsiiyeen degmada Xamaro kulana dardaarmay inay talaalkani sidii loogu talagalay ay u fuliyaan una gaarsiiyaan goobaha ka fogfog degmada Xamaro ujeedada ciidanka lagu wareejinayo waxa weeye ma taqaanaa ay caafimaadka iskaashinaya degmada inay gaadho talaalka inuu gaaro goobihii loogu talagalay goobahaas oo bulshadeennu isla garanayo macnaha xoolo dhaqato goobo kala duwan bay joogtaa goobo fogfog bay joogtaa oo ka fog gobolyada iyo degmooyinka marka ujeeddada ciidanka u fulinayo waxa weeyaan si loo gaadhsiiyo goobihii fogfog ah si mataqaanaa ciidanka u gaadhsiiyo ciidanka maadaama goob kasta gaadhsiin karo haddaba tuulada Tarfa ayay rajimintiga lixaad ka bilaabeen talaalka cudurka dabeysha ee booliyo qaar ka mid ah howlwadeennada talaalkani cudurka dabeysha ee booliyo oo aanu waraysi la yeelanay ayaa nagu warbixiyay inay sii wadayaan isla markaana ay gaarsiinayaan guud ahaanba tuulooyinka hoos yimaada degmada Xamaro ee gobolka Nagoob waxaana lagu wareejiyey booliyogu loogu talagalay goobihii ma garanaysaa u gaadhi waayey talaalku inaan gaadhsiino annagu haddana aan ka bilownay aagga Tarfaad la rabana hadda ma garanaysaa goob kasta inaan gaadhsiino oo la gaadhsiin kari waayey ama kuwii hore ay gaadhi waayeen booliyogu inaan gaadhsiino loogu talagalay ayaanu bilownay hadda nalagu wareejiyeyne Aamin Qaamuus ee telefishinka caalamiga Soomaalida Itoobiya qowga Tarfa xafiiska caafimaadka ee dowladdeenka Soomaalida Itoobiya ayaa qalab caafimaad gaarsiiyay xarunta caafimaadka ee tuulada Laashoodan oo markaasi ka tirsan degmada Booq ee gobolka Doolo warbixintan waxaa halkaasi nooga soo diray waliyaha alaaba ka soo warrama gobolkaasi Doolo ee Maxamed Cali Warsame maamulka gobolka Doolo maamulka degmada Booq iyo xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaaliya
إثيوبيا مسؤولين كسعودي عيادة وذكرة وح أجاب عافمات جارسيين حرنت عافمات كي كتلة تولد الله صورن أهري لود يجري تولد قاونة كانت ترسن الدقمة باق مناسبة حركة أهل كاسكاد عذي أي حكها ذي بدوميها قبل كدوله مدن محمود علي أصقو برشد أهل كاسكون الكبري إن يكفى إدستان فرصتها الحكومة ديجان كصومالي إثيوبيا سينيسو برشد هذا إسلام تا أمريتان كلكم حلو قادي تري تشيكا لو قادي تري ما أنت لكن لما قاضي ووحى لوجو فرحوي قف كحنون صدا وحى لوجو قاضي شري كتير قلبي ده لوجو قاضي شري هادنا ما أنت وحى لوجو دواني يا عمل لجو أمورنا هو يدا وحى لجو أمورنا يا سنتر كده حديثه لا صحن وحو حسب قد مراد الشعب الصومالي دو كتشوابي يا باهدا شعب ك أيو سير نبأ وكتشوابي يا gabagabadii kulankaasi oo si wanaagsan u dhacay ayaa shacabku waxa ay ka mahadnaqeen dhamaan adeegyada aasaasiga ah ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya maalinba maalinta ka dambaysay ay uga faa'iideeyayso bulshada ku nool deegaanka Soomaalida Itoobiya gaar ahaan kuwa ku nool tuulada Laasahoodan oo ka tirsan degmada Boox kulan lagu dardargelinayay isku xirka xidhiidhka bulshada iyo guliba adeegyada caafimaadka ayaa waxa uu ka qabsoomay kulankaasi xarunta gobolka Shabeelle ee magaalada Gudi sida warbixintani uu ku sheegayo wariyahayaga Ahmed Matan kulankan oo ahaa mid dib loogu eegayo isla markaana lagu dardargelinayo qorshaha abaabulka bulshada ee isku xirka bulshada iyo adeegyada caafimaadka ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka Shabeelle maamulka magaalada Guday waxa dabagalka gobolka Shabeelle xafiiska caafimaadka ee Herdegan hay'adaha hawlgalka la xafiiska caafimaadka oo rentina waxa kulankan ay qodobadii hore la isku qaatay ka soo jeediyay Cabdi Faarax oo ah iskuduwaha fidinta caafimaadka iyo wacyigelinta ee xafiiska caafimaadka Herdegan waxaan sheegay in gudiga abaabulka bulshada loo xilsaaray in ay ka qayb qaataan dhaqangelinta barnaamijka fidinta caafimaadka baadigoobka cudurada iyo xal raadinta dhibaatooyinka ka jira goobaha caafimaadka hadaba maamulka gobolka Shabeelle iyo maamulka magaalada Guday oo ka duulaya qodobadii hore la isku qaatay isla markaana loo xilsaaray gudigani abaabulka bulshada ayaa sheegay in gudigani uu dhameystiray howlihii loo xilsaaray gudoomiyaha xukunka gobolka Shabeelle Suleyman Maxamed iyo ku xigeenka mayorka magaalada Guday Cabdi Fatax Xasan oo ka hadlaya waxyaabihii ay gudigu ka qabteen howlihii loo xilsaaray ayaa waxay yiraahdeen sidan talahan meelahan xilis centerada ama goobaha dhar loogu talagalay caafimaadka in ay ku dhalaan hooyooyinka urkali waxyaalaha ugu muhiimsan ee hooyana lagu badbaadin karo oo ilmaha lagu badbaadin karo weeye adeega caafimaadkuna uu yaalo marka waxaan oran karnaa waa indicator lagu guuleystay oo muhiim ah oo targetki la rabay waxaa jira waxaan dhisnay gudiyo horumarineed baan dhisnay limaad brinaan dhisnay limaad saraawidka isagana waan ka dhisnay caafimaad dhinaca caafimaadka kuwaas oo nagu talagalnay abaabulka caafimaad dhinacyada qabaleeyada sidii hooyadu ay u noqon lahayd mid wacyi gashan kulankan oo ahaa mid dib loogu eegayo isla markaana lagu dardargelinayo qorshaha abaabulka bulshada ee isku xirka bulshada iyo adeegyada caafimaadka ayaa ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Shabeelle ee magaalada Guday waxaana kulankan mid la mid ah oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Liibaan ee degmada Filto wakaaladda dabagalka cuntooyinka daawooyinka iyo liba agabka caafimaadka dowladanka Soomaalida Itoobiya ayaa shir wacyigelin ah u qabatay bulshada ku dhaqan xaafada Koobaad ee magaalada Jigjiga kulanka ayaa waxa ka qayb galay wariyahayaga Maxamed Ciise oo warbixintani ka soo diyaariyay wakaaladda dabagalka cuntooyinka daawooyinka iyo qalabka caafimaadka ee dowladanka Soomaalida Itoobiya oo ka duuleysa qorshayaasha ay waasaasan tahay ayaa shir wacyigelin ah oo ku saabsan sidii bulshada uga badbaadi lahaayeen dhibaatooyinka ay keenaan cuntooyinka iyo daawooyinka aan habooneyn ama si waqtigu ugu dhacsan yahay u qabatay bulshada ku dhaqan xaafada Koobaad ee maamulka magaalada Jigjiga waxana shirkani ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan xaafada si Koobaad ee maamulka magaalada Jigjiga iyo kooxdi wacyigelinta ee wakaaladda dabagalka cuntooyinka daawooyinka iyo ka caafimaadka ee dowladanka Soomaalida Itoobiya oo iyagu shirkani gudoominayay waxana shirkani wacyigelinta sidoo kale qayb ka ahaa wada tashi ku saabsan sidii bulshadu ay dhankeeda uga qayb qaadan lahaayeen ka hortagida iyaga bihaanba iska ilaalinta cuntooyinka iyo daawooyinka halis gelinaya caafimaadkooda iyo muuqaalkooda guud ee markaas isticmaalka ugu habooneyn waxaana ugu horintii shirkani furay madax ku xeedka kooxda dabagalka iyo wacyigelinta ee wakaaladda dabagalka cuntooyinka daawooyinka iyo agabka caafimaadka ee dowladanka Soomaalida Itoobiya Cabdirashiid Cali Xuseen oo sheegay in bulshadana dhankooda looga baahan yahay inay ka hortagaan isticmaalka khaldan iyo guud ahaanba isticmaalka cuntooyinka iyo daawooyinka aan habooneyn ama si waqtigu ugu dhacsan yahay san wada ogsoonahay
وكالتني وحيو أساساً تهي سيدي أي بلشد أوهل الهيد أديك عافيمات أو هوفن سلامر كان أحقي جن لهيد إن تيادا داوينكي إيا عنتوينكا دنكي سا خبيرك كورتك داوينكا سيدا قدن لو استعمالوي وكالت الضبقالك عنتوينكا داوينكا يواقبك عافيمات كي دولو ديغان كسومار ديوتوبيا سمتر أحمد نور أيا وحفا فاهم بلارنك سيي بلشدي كسوقيب غش شركن ديباتوينكا أي مركاسي كينان عنتوينكا إيا داوينكا أن استعمالكو غهبونين أمس وقتكو دعسيني هاي sidoo khabiirkiiga soo reeyay sheegay shirkani waa shir muhiimad aad u weyn loo leeyahay social mobilization ama wacyi gelinta bulshada khabiirada xafiiska iyo dawladda kaliya wax ma qaban karto shirkan ujeedadiisa laakiin shacabka ay dhibaatooyinka soo gaaraysa ka soo gaarisa dawladda iyo cuntada iyo adeega caafimaadka hadii aan iyagii la wacyi gelin on loo sheegin dhibaatooyinka ay dawladdu keenayso ka digtoonaadaan shirarkan wacyigelinta iyo wadashiga isugu jira ee markaasii wado wakaaladda dabagalka cuntooyinka daawooyinka iyo agabyada caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya ayaa waxa lagu wadaa inay ka qabsoomi doonaan dhammaan 19 xafadood ee maamulka magaalada Jigjiga kadibna ay u sii gudbi doonaan guud ahaan deegaanka inta hadaan ka gudbo wararka naga soo gaaray deegaanka balaminkana wararka kale aan idin ka hayno dalka gudahiisa maxadka cilmi baarista caafimaadka xoolaha ee dalkeena Itoobiya ayaa waxa uu ku guuleystay in oo markaasi aqoonsi ka helo heer caalami faalada warkan waxa inoo eegay wariye Cabdi Fatax Had macadka cilmi baarista caafimaadka xoolaha ee dalka Itoobiya ku guuleystay helida aqoonsiga heer caalami kadib markii dadaalo fiican ka sameeyay dhinaca wax qabadka hawlaha laboratoriga waxaana shahaadadan gudoonsiiyay xafiiska abbreviationka heer qaran iyadoo shahaadada gudoonsiina lagu magacaabo ICO 17 ebor laba shan waxaana arintaasi ka hadlay director-ka guud ee xafiiska abbreviationka dalka Itoobiya mudana araya fisaha isaga oo sheegay in adeeg bixinta hawlaha dhinaca laboratoriga iyo wixii la halaw ay ka keeneen qabad wanaagsan isla markaana ay buuxinayaan shuruudihii looga baahnaa inay uga gudbaan heer caalami kadibna ay mutaysteen in la siiyo shahaadadan wuxuuna masuulku cadeeyay in darajadan lagu gaaray wada shaqeyn iyo istaageerisiga xafiiska iyo shaqaalaha wuxuuna masuulka intaas ku daray in wax qabadkii 9kii bilood ee la soo dhaafay ee hawlaha dhinaca laboratoriga baaritaan badan lagu sameeyay kadibna ay natiijadii ka soo baxday ay noqotay mid aan xafiisku abaalgud ku mutaystay waqti haadirkana ay diyaar u yihiin si xoojinta hawlaha shaqeeyay ku guuleysiga darajadan ka sareysa waxa ayaduna arintaasi ka hadashay director-ka guud ee macadka cilmi baarista caafimaadka xoolaha ee dalka Itoobiya Dr. Marta waxayna sheegtay inay farxad u tahay helida shahaadadan la gudoonsiiyay maadaama ay ku soo beegantay waqti loo diyaar garoobay xuskii kontonaad ee macadka arintana ay tahay mid ka mara kacaysa sida ay ugu heelan yihiin kamidda dhalinta hawlaha shaqo iyo fulinta adeegyada kala duwan ee ay u fidinayaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo waliba isku duubnida masuuliyiinta xafiiska iyo shaqaalaha arday wax ka barata jaamacad ku taala dalkaasi Faransiiska ayaa waxa ay soo saareen qalab cusub oo markaas la iska dhax arkayo isla markaana lagaga maarmayo qalabka adeega caafimaadka ee markaas loo yaqaan raajatada sida warbixintani markale uu ku sheegay wariye Cabdi Fatax Had ardayda wax ka barata jaamacadda ku taala waddanka Faransiiska gaar ahaan kuwa barta hawlaha cilmi baarista ayaa ku guuleystay inay soo saaraan muraayad ka caawinaysa inaad aragto dhammaan jirkaaga isla markaana aad indhahaaga ku aragto xubin kasta oo jirkaaga ka mid ah kana bogato cilada ku jirta jirkaaga adigoo eegaya ama fiirinaya hadba waxa aad aqaajisay ee aad rabto inaad ogaato meesha ay wax ka qabto waxayna muraayadani la iska daawanayaa aad u fudayn doonto hawlihii hadda ka hor loo adeegsan jiray raajiga iyo wixii la mid ah waayo waa qalab casri ah oo aan u baahnayn inaad warbixintiisa qof kale ka sugto maadaama aad adigu indhahaaga ku arkayso cilada ku jirta xubin kasta oo jidhkaaga ka mid ah hadaba qalab kale adeegsada ee sida MIR magnetic image resonance iyo wixii la halmaamaba waxa natiijadiisa la sugaa 3 saacadood iyo bad waqtigaasina waa mid dadka qaarkii ku dheer laakiin qalabkani ma baahna inaad saacada sugto ee waa mid inta aad adigu hor joogsato aad ogaanayso meel kasta oo aad ka shikisan tahay inaad wax ka qabto sida lugaha gamcaha xusulka qoorta madaxa iyo wixii la mid ah waana qalab ay kaamirada wax duubayso oo degdeg ku tusaysa xubnaha jidhkaaga ku dhex jirto mar wadaba arintaasi ka hadlay mid ka mid ah ardaydii soo saartay qalabkan cusub ayaa waxa uu sheegay inay fikirkan ka dheegteen qalabkii hore ee loo isticmaali jiray laakiin kan aad ugu duwan yahay kuwii hore isla markaana casriyeysan yahay waayo waxaad iska eegaysa xubinta aad daqaajinayso muraayada hortaada taala waxaanad la soconaysaa meesha aad daqaajinayso cilada ku jirta iyo waxa ka muuqda muraayada hortaada taala kadibna waxaa ku soo baxaysa dhibaatadii meesha
meesha aad ka cabanaysay xitaa hadii aad si jeesato dhabarkaaga iyo wajigaagaba si fiican baad u daawan kartaa waxaan la rajaynayaa inuu qalabkani muddo dhow gacantooda gali doono dhaqaatiirta qodobka ugu dambeeya wararka dhulgariir ka dhacay waddanka Afghanistan ayaa waxa ku nafay in ka badan 2000 oo qof faallada warkan waxaan soo koobayaa wariyahayaga Cabdullaahi Axmed dhulgariir ka dhacay waddanka Afghanistan ayaa waxa la sheegay inay ku nafwaayeen dadka badan 2000 oo ruux kadib markii ay goobihii ay dadku deganaayeen ay ku soo dumeen buura ku wareegsana halkaasii goobta ay masiibadani ka dhacday oo lagu magacaabo badhaagasha isla markaana ka tirsan gobol kamid ah waddanka Afghanistan ayaa waxa lagu soo warramayaa inay tahay markii labaad ee masiibadan oo kale ka dhacdo waxayna mas'uuliyiinta waddankaasi ay ku dhawaaqeen in ay maalintani tahay maalin loo aqoonsan doono maalintii masiibada waxa kale oo iyaduna naxdin labada in bulshadii ku dhaqnayd goobahaasi ee u soo gurmatay qaraabadooda ay masiibadani ku habsatay markii ay soo gaabeen goobta ay masiibadani ka dhacday iyagana oo mar labaad dhulgariir ka dhacay halkaasi oo dhulka hoosta ka mariyay ilaa haddana la raadinayo 600 oo qof raq iyo ruux meeshii ay ku dambeeyeen waxaana ilaa hadda lagu mashquulsan yahay gurida ciidda ay dadku ku hoos jireen si loo helo moodkii dadkaasi sidoo kale waxay iyaguna goobahoodii ka qaxay dad aad u tiro badan maadaama laga cabsi qabay in mar saddexaad dhulgariir sidaas oo kale uu halkaasi ka dhaco arrintanina waxay walaac badan ku haysaa beeraleyda ku dhaqan waddankaasi Afghanistan gaar ahaan dhulka buuraleyda ah maadaama ayna haysan meel bannaan oo ay degaan guud ahaan baakhyaari qodobka ayaa ugu dambeeyay war waxay naga soo gaaray deegaanka dalka iyo waliba caalamka intiisa kale oo si toos ah istuudiyaha ESTV ku yaala xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya magaalada Tanjigtiga aan idin kaga soo tabinaya anigu waa Maxamed Xasan aniga iyo dhammaan bahdayga la qayb qaadatay tabinta warkan inta aynu ku kulmi doono mid la mid ah hadduu Allaah awoodo loo galado waa bahda ESTV oo isku duubnay idin leh sidaa iyo nabadgelyo.